Soomaali waxay jiraa xabar dheeri weeyay alaab ku waadatay dawladda federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee aan laba aan xafiis dawladdu leedahay kilometir dhinac uga bixi karin laakiin lagu ilaaliyo iyadoo dalkii ku guuldareysatay in ka saarto maartay nabadgelyo maartay xajikani dalka ka saarto inay dalka maamulkiisa isku furto inay muxuu ahay dowladnimadii hirgeliso inay dowladnimadii dadka soomaaliyeed iyo ammaankoodii ballanqaado xaasimada ku noolaa inta kale iska daayay inay usoo gudubto maartay status nabad ah oo kumanaan kilomitir oo nabada xukuma oo iyagu mas-uul ammaankooda ka oo dhaqaalahooda ammaanka oo muxuu ahay adeega bulshadooda ay siiyaan ammaanka ah inay usoo tallowdo yacni waxa weeye waa geed farawaag weeyaan waxa weeye in geed in gubtaa waa hoos tallaa xasan maxay sare qunsiyaha hargeysa iyo ku yaalla iyo dowgaro maxay kara waayo dee kama arrimiyo shuruudihiisaba kuma jirto sharciyadu hayso dowlad waxaa lagu yahay dal dad iyo xukunkaagu inuu ful ayaa lagu yahay xasan xukunkiisuna ma fulo dad iyo dal lama hayo caasimadii magacaqyaalu joogaa oo ay ajnabi ku yihiin dadka soomaalidu ajnabi ku ilaaliyo oo maartay lagu qashanayay joogaan sharcigiisa meel lagama fulo wasiir haddii aan hadalkaaga hore ku noqdo inkastoo mahmahad aada soo qaadataa ay dumarka waxoogaa gaf ku tahay laakiin aan wareysiga kusoo noqono waxaa jirta in hadda Puntland ay qeyb ka tahay dowladda federaalka oo aanay ahayn dowlad madax banaan soo ma aha marka haddii ay timaado go-aamadaasi masiiriga ah oo kale oo labada dal quseeyo kale inaad uga dambaysaan dowladda dhexe aada baad u mahadsantahay waa su-aal sax weeyaan dadka soomaaliyeed dhigaha u taagan jawaabtaas dowladda federaalka waxaa federaal lagu wada ahaa oo dalka soo sharciga u dhexeeyey dastuurkii ku meelgaarka ah uu ahaa dastuurkii waxaa laalay madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud baa laalay mid uu isagu leeyahay buu qortay waa u dhammaaday nidaamkii dalka isu haya uu dhamaa ciisa abdidiin masaabidiin Puntland waxay aaminsan tahay oo la shaqaynaysaa ciddii soomaaliyeed oo kasta oo aaminsan kuna shaqayn kasta kuna shaqaynaysa dastuurkii ku meelgaarka ee August 2012 la ansixiyey sharci ka dambeeya faafa aqoonsan tahay ma jirto hay-adaha federaalkana ma aqoonsana marka hadda ma waxaa leedahay Puntland waa dowlad ka madax banaan dowladda soomaaliya sida dastuurka federaalka qodobkiisa 142 uu qorayo sida qodobka afraad ee dastuurka Puntland uu qorayo waxaa sharciga inta lays waafajinayo dastuurka dowladda federaalka ay leedahay dastuurada dowladaha sida xubnaha ka ah ay leeyihiin afki dadweynaha lagu ansixinayo state kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu haysto xaqa dastuurkiisa siinaya sidaa daraaddeed dastuurka ayagaana faraya isa dowladda federaalkana faraya inaanu isu maamulo inaanu dowlad madax bannaan nahay xaydaabkii dowladnimada soomaaliyeed waa ku jiraa soomaalinimadii inta laysugu soo noqonayo laakiin kuma jirna xaydaamka xasan ee uu dowladnimadii kaga baxay kuma jirna xaydaamka xasan laakiin xaydaabkii soomaalinimada ku jira laakiin xaydaabka soomaalinimada haddii lagu jiro khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya Itoobiya iyo Soomaaliya ayuu joogay hadda ma waxa uu tagayaa Muqdisho iyo Itoobiya kuleeda xasan wax cidda kala dhex soomaaliya xasan kalama khilaaf kalama dhexeeya muxuu ahaa Itoobiya maartay khilaaf xasan buu kala dhexeeyaa isagaa kula shireeyey Jabuuti kula shireeyey isagaa jigjigay intuu tegay wuxuu yiri muxuu ahaa dhulkan waxaa iskalaha dagaalkii 77 qalab buu ahaayo Itoobiya dhulkan iskalahay xasan wuxuu sameeyey baa ku qarxaya maalin walba wuxuu shalkiyey baa ku qarxaya dekenaha isagaa doonayay inaa bixiyo maalin walba baarlamaanka hortiisa isagaa kalahaa Itoobiya annagaa dikada siinayna annaga maynoo soo martay isagaa lahaa marka maartay karishan baa layidhi ku hambiyo murudla baa layidhi wixii u falkinayay waa ku qarxay oo ka xumaaday Itoobiya iyo Soomaaliya xuduud bay leeyihiin ilaa iyo Jabuuti laga soo bilaabo ilaa iyo Balxaawo lagu gaaro dadka soomaaliyeed iyo Itoobiya xuduud bay leeyihiin waa isu socdaan danaa ka dhexeeya isku dabbaa ka dhexeeya dadkii soomaaliyeed haafkood baa Itoobiya degan oo maanta Itoobiya ka mid ah oo ismaamul dowladeed leh oo federaalka Itoobiya ka mid ah dadka soomaaliyeed dhaqtar bay u tagaan ganacsi bay u tagaan waxbarasho bay u tagaan xiriirka adduunka kala dhexeeya bay u tagaan oo diyaaradooda ay raacaan dadka reer soomaaliyeed ee kala dhexa kale ku nool ganacsi bay noogu yimaadaan muxuu ahaa siyaabo kale noogu yimaadaan oo dad soomaaliyeed weeye oo dhaqanka iyo qaraabo iyo wax walba ka dhexaysa marka
أريد لغو مشخورة إذا ساعدك إتوبيا إيا الصومالي أريد ما أنت لغو مشخورة معها وحسن كو مشخورة وحاكف لي عن دولة نمدي مني سويع ليو فالهورت دولة ده حماها كاع دولة فدرال ثلاثة شراء ودالك أمان كدقو يبقى شمسين سويع ليو دولة لأقوصية وصومالي كدقى حرق وصل هايستا مراتي أحتي حنطيبو هايستا مرتا حتى إن عرض الدولة ده أوقبتان أما عاد بدحوينها أوقبتان ما وحي تغيسا إن بنت لان إحرير توصل لي لإتوبيا نو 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 فلسطين سامة شديد دولة بدلان إتوبيا شديد وإلى الحيد شديد وحبرشة إلى الحيد متكن عكسبة إلى الحيد قنصلية ده حالك بطالة يهي في سسيسة عربي صومالية إتوبيا في سسيسة في سسيسة يهي في سسيسة بات صومالية وأسعى أخطر أسعى إتوبيا يهي في سسيسة يهي في سسيسة بدك عفت الله معاملة بدك كلا صومالية دلوينها إتوبيا إنت هو في سسيسة ورغو إما هو بالسفارة ده قنصلية ده صواب وقبل تسكيوه ووشي لمحي دوليا تختار يو حي سعودانيو يو حبرسي عفاد بل سعودانيو يو جناسي يو سعودان أرغو برشنود إستاغو بالجناسي يخبح حي حزودينا يفتع لإتوبيا هدن بحدي سعاد ما بروبلميك وح بروبلميك وح المدى صوماليه دلو وجه فانا كشقيننا دولة نماء مكشقيننا إن جناسي وقوف في دور شفع عبور ابن قروة بردن طيب لها دهتن طيب لها دين جناسي ويسي بحمره إنو حولي سوي هاي قروة بميوشي أبرجوني تيه لجناسي وقوش ليه قروة كلا كفا عيدي زيتو ما معامل كأدو كوية لو دد دري سوية لو دولة دري سوية وحكما تيه كومتش لها هذا أما تتعيدير